kusoo dhawoo qaraax YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubada cagta iyo sheekooyin kale Real Madrid ayaa dalab ka soo gudbisay Chelsea laba ciyaaryahan ka tirsan oo lagu kala magacaabo William iyo sidoo kale David Carthios Madrid ayaa u muuqatay inay ka maarantay Hazard iyadoo markan sheekada u wareejisay xiddiga la yiraahdo William ayay doonayaan inay 70 milyan ay ku qaataan halka 30 milyan ay ku qiimeynayaan xiddiga lagu magacaabo David Carthios. Golaha David Carthios ayaa si xoogan loo xiriirinayaa kooxda kubada cagta Real Madrid sababtoo ah golahaan wuxuu doonayaa inuu la midoobo qoyskiisa. Sida darteeda waxay dantu bidaysaa inuu ka mid noqdo liiska ciyaartoyda u sharaxan kooxda kubada cagta Real Madrid. William oo maalmo la xiriirinayay kooxda Barcelona kadib markii blogaraana 4 dalab ay gudbisay laga diiday, yana waxay u wareegtay xiddiga reer Brazil ee lagu magacaabo Malcom oo soo qaateen. Saadarteeda 9ka Agosto ayuu xirmi doonaa suuqa kaliibsiga ciyaartooda gaar ahaan kan Ingiriiska, halka 31 bisha Agosto uu xirmi doono suuqa kaliibsiga ee Spain. Saadarteeda kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa xoog saari doonta maalmahan sida ay ku soo qaadan lahayd labadan ciyaaryahan. Wad ku maasantahay daawashada videogan, fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad daado subscribe. Mahadsanid.